السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ داود يال وغيب كله إيو تاريخ دي سوماليا سيداو كسو غلي قويستيه رير يوروب كارهان ودمدي إنجريسكا تليانيغا إيو فرسيسكا أو يوغو قويستي غبالدا وقوي سوماليا إيو كوفورتا وحينو غيب تي كواد كسو غادرني سيديو كسو غلي تليانيغو كوفور iyo halkii ay ku dambeeyeen markana waa qaybtii labaad aan kaga hadlayno ingiriiska sidii gobolada qoyi uu ku soo galay waxay taariikhdu noo maraysaa 1884 hadaba qaybtan waxaanu ku falanqayn doonaa qoyiga gobolada la isku yiraahdo oo haatan la yiraahdo Soomaaliland ayaynu ku eegi doonaa u diyaar garoobay khabiirkii Adeer Daahir ayaalka inooga sii wadi doona ee ku soo dhawaada dhinacaan qoyiga dawladdii masaarida ee Turkiga ka baxday 1845 dagaal dhacay oo Turkiga iyo masaarido ay dagaalameen awl Turkiga haystay waxay dadweynuhu u qeyla dhaansadeen nin chanana oo Albaaniya madax ka ahaa oo loo oran jiray Maxamed Cali iyay u qeyla dhaansadeen Maxamed Cali waa yimid dalkii uu qabtay Turkigii waa laga adkaaday dawlad madax bannaan buu dhisay oo la yiraahdo Masar madax bannaan oo republic buu dhisay dabadeedna reform buu sameeyay dhinac walba dhinaca dhaqaalaha dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka dhinaca haddii ilaahay ku rooyay midaynta ummadda reform magaasuu sameeyay reform wax la yiraahdo horumarin buu sameeyay waana ku guuleystay dabadeedna wuxuu ku tashaday khaliijka iyo afrikada bari inuu qabsado suudaan isagayo ingiriiska iyo isba haysteen iyo kulli suudaan bay qabsadeen isagoo suudaan haysta iyo wuxuu soo diray nin janana yaa la soo diray janankii wuxuu yimid soomaalida qoyi buu yimid berber uu yimid wuxuu yiri waxaanu nahay dawlad xoog badan oo muslima noo ogolaada inaannu reer yurub iyo duufaanta socota inaannu idin kala qayb galno idinka badbaadino noo ogolaada waa la ogolaaday waa uu soo galay ciidamadiisii uu soo galay 1872 qiyaasii saasan malaynaya haddaan taariikhda aanan khaldin saan filayo saas bay ahayd waa uu soo galay waxay qabsadeen berbera bulxaar saylac harar tajara oo dhinaca jabuutiya intaasi calankii masaarida laga taagay sidaa iyagoo ka taagan tahay yaa waxaa yimid haddii ay ku runyo dalka daaqiligiisi iyo lacagtiisi iyo wixiisi iyo dhaqaalihiisi waxaa la wareegay ingiriiska iyo faransiiska waxaa la yiri Canal Suez baanu dhisaynaa Canal Suez iyo qarashkiisi iyo wixii oo dhan wakaa ayaga la wareegay dalkii oo dhan deynsan uu noqday deynsani yuu noqday dalkii Masar dabadeedna waxay ogolaadeen wax la yiraahdo maxamiyad Ingiriiska ah in Masar ay gasho markay ogolaadeen lagama maarmaan bay noqotay markaa Soomaaliyana inay gacanta kala baxdo dhaxal gorayo dhabad baale mar haddii haddeed aynu maxamiyad aynu ka sameynay ciidamadii Masarna ay ka baxeen annaga la wareegayna Ingiriisku saas kula soo wareegay kusoo galay intii Masar ay haysatay buu ku dhigay Ingiriisku wuxuuna ka sameeyay maxamiyad wax la yiraahdo gumaysigaas dadban oo iska gumaysiye yuu ka sameeyay odayaashii iyo dadkii buu la heshiiyey heshiis curus buu la galay haweenaydii ku uraysata dalkayaga inay ku dhalin yaa heshiiska ku jiray haweenaydii reer Yurub ee Soomaaliya ku uureysata inay ku dhalin hadday marku dhasho ilmihi wadani buu noqday waa malweesha laga fakaray oo fiir sida loo fakaray waalidkeen say u fakarayeen heer sare wey inayan ku dhalin mar hadduu ilmihi ku dhasho dalkii waa ku dhaleeyahay wadani baan ahay buu leeyahay anuu meeshaan ku dhashay mandheertaydii baa ku daalatay wadani baan ahay waa khalaas heshiiskii baa sidaas lagu galay weliba heshiiska waxaa lagu qoray harag ari baa lagu qoray warqad looma ogola inuu siisan u baabi'in u guban u dhammaan u tirtirmin harag baa lagu qoray heshiiskii maxmiyad baa meeshaad laga sameystay sidaas buu ku bedelay ingiriiskuna asaguna uu ku haystay oo dhinacaas yuu asaguna ku qabsaday
sida fudud buu ku qabsaday waan dagaalka ahayn waan dagaalka ahayn dhinac kan dagaal curus dagaal curus baa talyaaniga qabsaday dhinac walba laakiin isagu dagaal la-aan buu ku qabsaday dagaalkii ingiriiska qabsaday wuxuu ahaa hadde gobonimadoonkii daraawiishta oo halkaas ka bilowday yuu ahaa waa wax gaara weeye dalku sidaas buu u kala qaybsanaa wixii ka dambeeyey shirkii baarliin ee afrika lagu qaybsanayay sidii lagu soo galay sidaas bay ahayd waxaana ka horeeyey haddeed gumaysigii afrika maaragtay masaarida iyo t eshiyaanka ee cumaan dhinacaas magaalooyinka xeebaha ku yaal ay sadana yara ka samaysay oo xeebaha ku eg taarikhda lagama gayoonayo intaasaynu ku joojinayna qaybaha kale mar kale ayaynu si fiican aynu u faahfaahin doonaa.